shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxay banaanbax xoogan ka dhigeen dhibaatooyinka ka jirta magaalada Laascaano waxa ayna diirada ku saareen hooyooyinka Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyay magaalada Laascaano halkaas oo ay wax mas'uuliyiin ka hadlin hadalladoodina waxa ka mid ahaa soo saaray iyo shucuurtooda ay u dhanyihiin waxay ka xanuunsanayaan oo adkaysan waayeen oo dhiiggoodu xajin waayay oo ay ka gami waayeen boohinta ka yeeraysa gabdhaha Laascaano xabsiyadeeda ku jira oo maalin walba baaska lagu furaayo waxay diidan yihiin oo doonayaan inay af iyo adil iyo arrinba uga hortagaan been abuurka iyo iskudayga ku salaysan aragtida madiidada ah ee aan meel la gaarin ee musabixi waxaan rabaa inaan taariikh yar idinla wadaago marka dowladda ingiriiska waxay soomaaliya soo gashay 1983 diseembar bay waxay heshiis la saxiixatay suldaankii beesha samarool magaalada ruuxayo waxaa jirta taariikh adduunka jirta oo la soo maray faysal cali waraade iyo muuse biidi anu waxaan ahaa dowladdii slm iyo sdf iyo ssf intaasoo waa ka soo qayb galay waxaa weeye taariikhda ay leeyihiin somalilan way garanayaan mana hadlayaan kana hadli mayaan xaaladda dhabta ah waxaa weeye faysal cali waraade waxaan leeyahay wuxuu yidhi war maalintii rinti laisdhigo laba gaaga laga tagay ragga haadka loo waday horta reeraada ahayde waataa raadka seexdeen xaggeedaa ku raaray faysal cali waraabow maalintii laysku riiqahayey meesha la yidhaahdo banki arooriyaad oo ciidamadu ka soo baxeen ood weyne oo ay soo mareen meesha la yidhaahdo meeshii la oran jiray xabsigii ay hadda ula baxeen mandeero waxaa weeye dagaalkii ka dhacay faysal cali waraabow meesha lagaa kiciyey waad garanaysaa meesha lagu geeyeyna waad garanaysaa oo la sariig ninkii yaqaan baa yaqaana ninkii garanayo oo waddada maray baa yaqaana maalintaas xooga kuu dhimaa iyo xiniyaha kuu dhimana xaggee bay ku raaraayeen wanasalo waxaa weeye faysal cali waraabow ragga aad ku faaraysid oo aad laysay oo aad leedahay ma jeerteen way isnaqaanaa waxaa weeye raggii xabsiyada ku jiray oo looga soo baxay xabsiga waxaa weeye raggii harqaanka tolan jiray iyo wiyeeshii bakhaarada joogay oo aad isugu geysay xerada goomcad oo aad xargaha ku xirxidhay oo aad u waday diyaaradii adiga ku duqaynaya aad u wado hallaa yaraa tiri taasay horta waxaa weeye ragganimadaadu waa taas waxaan kuu sheegayaa maalintii la joogay garayood iyo beeray dadkii xaaska ahaa oo ka soo baxay burco oo beeray u gashay oo sumudi watay ciidanka faysal cali waraabow ma garanaysaa raggii aad laysay oo aad xabaalaha dushooda baalkii xabaal bilaashta aad dushooda aad dhigtay oo toddobadii saacanu soo galay maalinkii la dilayay maxamed cali banka arooriyood lagu dilay maxamed cali ninka la yidhaahdo faysal cali waraabo horta maalintaas ciidankaa ku jida anugu waa koobay xaggeebaa ku maqray waxaan ku yidhi marka waxaa weeye horta faysal cali waraabo taariikhdaada waa taas oo maalinkaasaad wax iska celin lahayd haddaad ragnimo iyo dadnimo aad leedahay ama qabiil shishe aad ku faanaysido kugu tiirsan uu ku imaanayo horta maalintaasaad hadal keeni lahayd taa halkaasay kaaga xiran tahay waxaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo muuse kharaab muuse kharaab waxaan leeyahay hadda saddex bilood ma adaysatid warkii horena wixii aad ku nooleed waad garanaysaa raggii kula socon jirana waad garanaysaa annaguna waa kula garanaynaa goobtaad madhi dadkii kula joogay baana waad garanaysaa habeenkii ninka la yidhaahdo xakraawi uu soo galay hudheelkii inuu qulunbe si fiican baan u garanaysaa annaguna aanu kuula joognaa waxaa weeye faysal cali waraabow markii gabdhuhu ay googaradooda iyo gumbadooda ay kuu bixinayeen ya oo gurigii aadan yuusuf axmed aadan yuusuf gurigii aadan yuusuf
وقبدي الإلهي لبقلنا يي موسو تاريخ لأميادا هاي ليه يا تاريخ لأموسو وحاوية موسو حرطة واحد دون تكون هذا لكن أنه قرانا عيتين منه الشيرتين أدام رئيسو أبونش لأن حتى أنا واشبرانا يسان أرتين أدام سأقونش لأن واشبرانا يسان دارانا أدام سأقونش لأن واشبرانا يسان حرطة هذا الكاب إنت أوي إني أنتي يا رتب ما أنت أنت وإسك إلي وحالي يا كبير علي يا أوي رجي نيبا إذن عمي ولا ليال خلوا إذن لقين حتى أنا طلب الذي ودب الذي ودب كبير قبيلة قالت كدرته بين داس السيس عن ميسوح وحي كبه كرا كبهين وحي أتكسن كرا أتكسن ما هوي ما عنده تاريخ كدرين بل اسمه وانا يا ميشا ما عنده اسمه يا لكيب بينا أنا هوي كوحا هوي ومنع يكبينا منع وحينا ما ينفعنا من يحنيه سالفوريا فلك وحا هوي وحالي قبضها Soomaaliyeed oo jeega garco oo jeega meesha la yiraahdo Barbara oo jeega meesha la yiraahdo Hargeysa boorama waxa weeye kuma jiro dadka kala barta waa la kala barta dadkaas kuma jiro hal haynta iyo hal hayska ka daayo waxa weeye gabdhahaaso haday gabdhahaas aan u barar ay ku yideen idin kula bariba idin dambaysa taa ku xusantaa بيحب عصرنا اللي يراد عنا بيحب عصرنا هاي بيحب عصرنا هاي وابا عصرنا هم كأو يا ما تأو ماشى كنا لو غني ما يسرينا سيرة ديار موجين ديار مونا هاي وابا عصرنا غني مو نوك هاي هذه يدبو نوك هاي وعلى كلا هرينا هذه نوك هاي ديار موجين سيرة ويا وانا اللي قلنا عم باكون هاي إن أنا كوابا هذا قال كقولك سوى هاي إنه هذا نوك هاي دولة بنتلان يتكره بنتلان diyaar baan u nahay dhalinyarada dawladda Puntland diyaar baan u tahay inay dhaqaaqaan inay badbaadiyaan dalkooda inay ka xoreeyaan dadka waxa weeye wax magaradka oo maanta waxa weeye shaashada caalamka lagu bartay oo aan taariikhda Soomaaliya taariikhda ku lahayn oo aan gumaysta taariikh ku lahayn oo caalamka meel ka taariikh ku lahayn oo maanta waxa weeye soo miirsaday miirkiisan ku celinayna oo qabrigana waa la ka siinayna diyaar baan u nahay meesho kala lagu tagayna asagu wuxuu ka hadlayaa gobolada Sool iyo Sanaab ka hadlayaa laakiin waxaan leeyahay barbara iyo booraan ku iideyna barbaray iyo goor maanta tagayna ayagaa nu maarayna ayagaa nu soo gaarayna gaari mayno firxadkooda waa aaminay waa aaminay waa aaminay godka ay galaan baan ugu galeen waa ku gubeyna diyaar baa u nahay diyaar baa u nahay wadan ha guuleysato wadan ha guuleysato wadan ha guuleysato diyaar baa nahay waa dilaabayna waa dareerayna wadan waa dadayna dibda mooy mayan dibda mooy mayan diyaar baa u nahay diyaar baa maasati Hodan Sulubdini, Radio Daljir, Galkacyo.